Assalamu alaikum dhegaystayaal, ku soo dhawaada Janaalka Laalaabte oo aad ka barateen sheeko xigmad leh, barnaamijyo wanaagsan. Caawa, waxaan idin wadaa sheeko aad qiimo u badan, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan caawan doonayaa inaan diiradda saaro xilliga anfurka qofka bini'aadanka ah, cunooyinka u wacan iyo kuwa aan u wacneyn. Fadlan dhegayste, haddii aad tahay qof maanta dhan soomnay ku anfur, adigu aa heli kartid cunooyinka fudfudud. Waxa aan aad diiradda u saari doonaa sida cuntooyinka xububta loo yaqaano, digirta, galleyda, waxyaabaha galleyda laga sameeyey, iyo qamadiga haddii la heli karo ay suurtagal tahay. Laakiin bulshadu sidoodaba ma isticmaali karto waxyaabaha noocaas oo kale. Laakiin fadlan ka fogow dhegaystay, adigoo maanta nan soomneed caloosha uma diyaarsano inay cunto raashin tiro badan ama biyo tiro badan. Kana fogow sidoo kale in aad ku anfurto basbaas, kaasoo dhib u geysan doono dhammaan dheefshiidka jirkaada iyo uslayda oo dhan. Fadlan dhegaystay, waxaan kaa codsanayaa oo aan mar walba aan jeclaan lahaa inaad dadka kalena aad gaarsiisaan in qofka bini'aadanka ah cabidda biyaha ay muhiim ugu tahay dhammaan jirkiisa bini'aadanka, maxaa yeelay 70% jirka bini'aadanka waa biyo. Sidaa daraaddeed, fadlan dhegaysta, markii aad rabto inaad cabto biyo, isku day inaad cabtid biyaha markii aad anfurto oo aad cunto wax suurtagal ah. Bilaaw biyo cabidda laga bilaabo markii xoogaa anfurka kugu dego wad ilaa laga gaaro suxuurta. Fadlan dhegaysta, ha isku dayin in aad isticmaasho xilliga suxuurta shaah, qaxwo iyo basbaas, kuwaasoo jirkaada ka lumi doono waxyaabihii loo baahnaa. Biyo cabidda waxay kaa saacidi doontaa in kelyahaada, baarkaada iyo xameetida dhammaan jirka oo dhan inay nadiif noqdaan oo aad ka badbaado cudurro badan oo kaaga imaan lahay dhankaas. Fadlan dhegayste, haddii aad xilliga suxuurta cabtid shaah ama qaxwo, waxay luminayaan biyaha jirkaada ku jiro. Haddii aad isticmaasho shaaha, waxyaabaha wuxuu ka mid yahay ee kaadida badiya. Sidaa daraaddeed, fadlan dhegaystay, intii aan idiin soo sheegay waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaataan haddii ay suurtagal tahay. La wagaag walaalkaa sidaad uga faa'iidaysatay, asna uga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin.